waxa kubadda cagta Arsenal ayaa ku dhawaaqday inay la soo saxiixatay ciyaareenka lagu magacaabo Fabio Vieira. Ciyaareenkan ayaa kaga soo biiray kooxda Arsenal kooxda FC Porto. Xidigan oo hadlay kooxda kubadda cagta Arsenal bejkeeda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal, oo waqtiyo badan ku soo qaatay kooxda FC Porto isagoo FC Porto ku biiray isagoo jira da'da 8 jir ah. Sidoo kale agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhanka sportiska, ninka lagu magacaabo Edu oo ahaa ciyaaryahan hore ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay la soo saxiixdeen ciyaaryahankan aadka u leh taalantiga. Sidoo kale Edu ayaa sii raaciyay hadalkiisa in ay sanadkani ay doonayaan inay suuqa kala iibsiga si fiican ay kaga soo adeegtaan. Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa isna ka hadlay oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xidigani uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo sheegayna in ciyaaryahankani uu yahay mid hal abuurkiisu aad u wanaagsan yahay weliba marka la tfeesho xagga weerarka. Sida uu hadal ku dhigay Arteta, waxaa la filayaa in ciyaaryahankan laga ciyaarsiiyo qeybaha hore ee weerarka. Arsenal ayaa sidoo kale guudaraynaysa inaysa isbuucan dalabyo ay ka gudbiso ciyaaryahanka weerarkaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City Gabriel Jesus, iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee u ciyaara kooxda Ajax ee la yiraahdo Martinez. Fadlan haddaad ka heshay fiidiyogan like saar, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay saar subscribe si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhanka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga oo xilligani furan. Aad baad u mahadsantihiin.